inaa uga xiranayso hadalada gurracan iyo tallaabooyinka u qaadayo xasan sheekh maxamuud ku aadan in markaasi mahad salaad uu dhiibay xilka uga saaray ee hay-ada nabad sugida taasi oo dhibaato weyn ku ah bulshada soomaaliyeed ee la daala dhacaya duruufaha dagaalka sheegarya warrbixinta idinka oo qeybta faalada nagula wadaagay karay aragtideena waa hagaaga aan ku bilaabo

qaraxeed ay magaalada muqdisho soo gelinayeen urarka al-shaab iyago oo markaasi kaashanaya shacabka soomaaliyed e dhibaateysan mas-uuliyiinta ugu sareeya ee dowladda federaalk soomaaliya oougu horeeyo xasan sheekh maxamuud ayaa markaasi uu furintan udira isagoo sidoo kale sheegay in urarka al-shaaba gacan laga siiyo qaraxeed ay magaalada muqdisho soo geliyeen ana arrintaasi qeyb ka yihiin sarakatis hey-adda nabasugida isdoonka qaranka loona baahay in mahasarada xika laga qaado isla markaana hey-adda nabasugida dhigusoo codiyo dariiqii saxda ay markii hor haysatay taridaaso hraraagay ayaa markaasi magaalada muqdisho waxa uu sheegay amnigeedu inuu khatar ku jiro islamarkaana hay-ada nabasugidu ay kasoo horjeedo in markaasi ay si toosa ula dagaalamaan ciidamada dowlada soomaalia e warka al-shabaab tarsigmaaka danab xooga dalka soomali yaa sheegay in waqtigal ay soo afyari doonaan maleeshiyaadka al-shabaab ee dalka ka dagaalamaya wuxuana taliyay odoga ii soo rare oo ciidankaasi tabaabar u furay uu sheegay in sida dega arrintan looga gaashaaman doono taliye ku-xigeenka mandoska danab gaashaanle xasan maxamed cismaan xasan toore ayaa shacabka soomaaliya ku baraarugyay inay shacabku halis ku yihiin noloshooda taasina ay ciidan ka caawisay inay dada geliyaan hogallada ka dhanka maleeshiyaadka ururka al-shabaab ee doonaya maraqaaaantalaabooyian ururka al-shabaab ala cirib jaro saacadaha soo aadana ay dowladda federaalk soomaaliya sameydo dhaqaaqay xoogan oo ururka al-shabaab looga xoreynayo gobolada kala duwan ee dalka ay kaga sugay tahay kooxda al-shabaab ee dooneysa inay dalka soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan u geysato taliyo odogo ayiisoo horeega ayaa tababar u furay ciidan ka tirsan kumaandooska danab xerada balidoogle ariyaha ciidanka xooga dalka janal udogoyshorreega ayaa xerada ciidanka kumaandooska danab ee beli dowla wuxuu tababar u furay askar cusub oo ku biireysa ciidanka xooga dalka janaal udogoys horreega ayaa askartan uu tababarka u furay wuxuu kala dadaarumay inay daacad u noqdaan shaqada qarn ee loo cirbinayo tababar loo furay ciidankan cusub ayaa kusoo aadayay xilli qaar kamida gobolada kala duwan e dalka a ka socdaan ciidanka xooga dalka dagaallo ay kula jiraan ururka al-shabaab oo ga xoreynaya gobolada ay dalka ka maamulaan kooxda mas-uuliyinta dowlada federaalka soomaliya ug hore jago horreega ayaa hadda ka digaya qorshayaal ay ururka al-shabaab doonaya inay dhibaatooyin uga dhex abuuraan mas-uuliyiinta dowladda federaalk soomaaliya iyo sidoo kale hey-adaha ammaanka dalka iyo isku darka qaar kamida bielaha soomaaliyeed oo ay kooxda u ararto inay